Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxay magaalada Hargeysa ka hirgelinaysaa waddo noocyadu cusub yahay, taasi oo yeelanaysa dhammaan baastaamaha waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalooyinka. Ugu horreyna waxaa halkan ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay qaab dhismeedka waddadan yeelanayso xogeyaha Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud waxayna yidhaahdeen halkan saaka waxaa ka bilaabantay dhismaha jid cusub oo aanba dib loo cusboonaysiinayo jidkii hore u jiray oo Hotel Imperial ilaa iyo maxkamadda sii maraya isla markaana ku dhammaanaya meeshaas saldhiga dhexe. Waddadaasi waa waddo halbowle ah oo sida la tilmaamay culays badan ka qaadi doonta jaamka iyo culayska faraha badan ee ka jira suuqa weyn ee dhexe Hargeysa ama waddooyinka soo gala. Sidoo kale waddadan muddo dheer baan wadnay daraasadeeda, cilmigeeda, injineerideedu farsamo badan bay wadeen, waxaana la isla qaatay aanba aanu la qaadanay inay noqoto waddo standard oo ka duwan waddooyinkii hore ee magaalada Hargeysa laga dhisi jiray. Waxaana ka arki doontaa dhisaynkeeda oo dhowaan. Waddadan waxay yeelan doontaa waddo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan imkaaniyaadkii waddo laga doonayey ama muuqaalkii waddo lahaan jirtay, haday tahay mid tayeed iyo mid quruxeed iyo mid bilicad labadaba. Waddadani waxay noqon doontaa waddo tusaale u noqota waddooyinka iyo furka ah ama waddooyinka laga dhisi doono caasimadda midoobe fur u noqota standard fiican oo caalamiyana waafaqsan oo baarkinkeedii leh oo calaamadaheedii leh oo meeshii dadku marayeen iyo biyamareenkeediiba leh oo insha allahu tacaala ay noqon doonto maalin maalmaha ka mid ah meesha imikaynu taagan nahay, meel ka aragti duwan oo ka muuqaal fiican maalin maalmaha ka mid aynu ku dabaaldegi doonaa. Dhammaan wixii waddada agagaarkeeda ama soo galay hadday deer tahay iyo haddii ay ood la dhigay tahay ama baarkin sida maxkamadaho kale ama mid dowladeed ha noqoto ama mid shacab ha noqoto, dhismahaasiye in wixii looga baahno laga bannayn doono, sidoo kalena ay ku sii diyaar garoobaan amba ay ku baraarugsanaadaan waddadaasi in ay halkay marto aanu bannayn doono. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay noo suurtageliyay saaka inaanu bannayno waddo ka mid ah waddooyinka caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, waddo weyn oo muhiima, waddadaasoo ah waddada kasoo bilaabanta Hotel Imperial ilaa soconaysa saldhiga dhexe ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Waddadaasan saaka bannaynteedii bilownay, dhismaheedina sida ugu dhaqsaha badan leh waa la dhammaystiri doonaa, waa la dhisayaa, way socotaa hawshu, ilaa imika shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waa jiraan waddooyin badan oo baahi badan loo qabaa, laakiin sababaha kalifaya inaanu waddadan ka horreysino waddooyinka badan ee baahiyaha loo qabo sababtoo ah jaam badan iyo cidhiidhi badan oo ka jira caasimadda, waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha awgood ayaanu waddadan ugu horreysinay waddooyinka kale. Waddooyin badan oo ka mudan baa jira oo waan ognahay oo baahan la sameeyo, kuwaana sa ugu dhaqsaha badan leh degdegba wax uga qabanayna haddii la haydmo. Laakiin sababta aan ugu horreysinay waddadan waxa weeyaan inay bal haddii la haydmo jaamka faraha badan leh magaalada jira, weliba waddada weyn ama labadaa waddo ee faras magaalaha si ay u fududeyso waddadani oo jaamka badan u yaraado ayaan waddadan ugu horreysinay. Taariikhdana way ku sutan tahay, waxaa noqon doonta haddii la haydmo gudida fulinto iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka ama xildhibaanada golaha deegaanku waddadii ugu horreysay muddo dheer kooban ay joogaan ama xilka hayaan golaha deegaanka fadhiyaan caasimadda, waddadii ugu horreysay ee la sameeyo na way noqon doontaa. Geesta kale waxaa madashani ka hadlay mid ka mid ah injineerada iyagu gacanta ku haya waddadani. Ku hadlaya magaca guud ee farsamada, waxaan doonayaa halkan inaanu idinka bushaareyno haddii Ilaahay ka dhigmo. Waddadan waa waddo aad u dhweyn, aadna muhiim u ah sidii gudoomiyuhu hore u sheegay. Cabirka guud ee waddadu waa ku dhowaad kiloomitir 700 mitir ama 1.7 kiloomitir. Waxay maraysaa isku xidhaysaa laba waddo oo aada muhiim u ah. Waddo waa waddada gobolka ka baxda oo hadii sheer ah meesha uu ka bilaabmo jaamka magaaladu iyo downtownka ama suuqa faras magaalaha ee caasimadda oo ah halka had iyo jeer dadkibanu ay adeega ugu badan ka soo doontaan. Waxaan u qorsheynay waddadan inay noqoto waddo labahaada oo dhammaystiran oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii waddo looga baahnaa.
hadii ay tahay biyo mareenkii ama say drainage-kii hareeraha biyaha uga saari lahaa wadada, hadday tahay biyo mareenadii wadada ka tallaabin lahaa biyaha oo iyagana istaadigoodii la dhammaystiray, hadday tahay halkii dadweynuhu marayeen, hadday sidoo kale tahay pavement-kii ay gaadiidku dul marayeen. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga Gobnimo TV, Hargeysa.